muuqaalkan wuxuu la socdaa muuqaalkii shalay waana part 2 waxaana ku ogaaninaa in ay ma arinteeda la ogaadii in kale fadlan hadaan ugu cusubtay subscribe no sar like na hanaga ilaabin si na share gareen muuqaalkan ay gaarsii asxaabtaada sida ognay kuluu waxay heshay biladii Milo waxayna ka soo laalaadsay meesha uu David dharka saaran jiray laakiin David wuxuu ku jiray musqusha kadibna Emma ayaa imaaday qolkiisa waxayna aragtay biladii kadibna waxay ka soo dejisay meesha ay ku dhignay waxayna ku qarisay meel gadaal ah oo aan la arkeynin laakiin nasiib daradeeda David ayaa ogaaday isla markaasna wuxuu ugu tagay qolkeedii wuxuuna wax ka weydiinayay arintii Emma ayaa markala been u dhiibtay ayadoo u sheegtay sheeko been ku saabsan in Milo uu siiyay bilada maalin ay wada ciyaarayeen kadib David ayaa baawurkiisa iska qaatay si uu markaas buuqan ugu soo nasto wuxuuna arkayaa baawur ku burburay wadada dhinaceeda kale isla markii buuxuu wacay kullu wuxuuna u sheegay inay ay mageysay cilaajka kadib David wuxuu bilaabay inuu ku riyoodo riyooyin ku saabsan Emma iyo Milo maalintii xigtayna Emma ayaa waxay la hadlays kullu waxaana u sheegaysa sababtay maalintii bilada meesha u dhigtay sidoo kale markaas Emma aad ay u xanaaqsanayd intaas kadib David ayaa hoos u soo degay wuxuuna Emma ku dhahay hal mar ii imaaw kadibna wuxuu geeyay gurigii Milo si ay bilada ugu celiso Milo hooyadiisa hooyadii ayaa aad u wareertay laakiin hooyadii ayaa iskaga mahadcelisay maadaama bilada wiilkeeda loo soo celiyay kadibna waxay David u sheegtay geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday Mrs. Alice waxayna u sheegtay inay gashay shil baabuur ayadana ugu wacan tahay bahal mashquulinay ayada David ayaa aad u yaabay Emma waxay iska bilaabay inay iska ooyso ayadoo markaas iska dhigayso in Mrs. Alice ay ugu jeclaat adduunka intaas kadib ayagoo u socda guriga Emma ayaa markaas waxay u muuqatay in ay ilowday geeridii Mrs. Alice waxayna aabeheeda markaas kala hadlaysay buskud ee dubaysay kullu David ayaa bilaabay in uu la yaab habdhaqanka gabadhiisa kadib David maalin asigu ka shaqeynayo guriga banaankiisa wuxuu kor ka waanayaa buulka shinada ahaa laakiin waxaan ogaaneynaa in buulka meesha ay ka qaaday Emma ayna gaariga ugu dhaxriday Mr. Alice maalinta ay soo booqanaysay meela hooyadiisa dibna David wuxuu gabadhiisa ugu shaqeynayaa in ay ayada ka dambeysay dilkii Mrs. Alice maalintii xigtayna Emma waxay markeeda ugu horeysa la kulmaysaa dhakhtarkii cilaajka taasoo lagu magacaabo Dr. Smart kadibna ayadii Emma sheeko dheer ayaa dhaxmartay kala fadhigaas kadibna dhaqtaradii waxay u sheegtay David in Emma ay la mid tahay ilmaha kale ee caadiga ah Emma xitaa waxay kaloo qiyaantay dhaqtarkii dhimirka isla markii markay labadooda ku soo noqdeen guriga David wuxuu la kulmay kullu wuxuuna u sheegay inay u tagto Emma kadibna kullu iyo Emma ayada wada sheekaysanaya ayaa kullu waxay u sheegaysaa Emma inuu aabaheeda David iyada dawgal ku hayo waxayna dhigaysaa xitaa waxaa laga yaabaa inay eedo ku noqdo laakiin Emma oo aad u xanaaqsan ayaa dhahayso marnaba ha isku dayin inaad u dhawaad aabaheega isla haweenkaasna Emma waxay weydiisay aabaheeda in uu jecel yahay kullu iyo in kale laakiin David hadalkeedu wuu ku wareeray waxay sidoo kale daaha ka qaaday in kullu ay rabto inay noqoto aniga eedadeeda si kastaba ha ahaatee David oo balan markaas ka daahayay ayaa wuxuu ka tagay gabadhiisa waliba asigoon sharxad badan siinin xabaar kadib kullu waxay maqashay qeylo ayadoo markaas TV-ga iska daawanaysay kadibna waxay soo raadisay Emma laakiin guriga dhan ayay ka weysay kadibna waxay ka fiirisay guriga banaankiisa ayadoo markaas daaqada soo istaagayso waxayna qofku arkaysaa meeshii David uu ka shaqeynayay kadibna waxay u soo bixisaa inay raayso Emma waliba ayadoo galaysa meeshii David uu ka shaqeynayay laakiin albaabkii ayaa hal mar isxiray kuluna waxay isku dayday inay furto albaabka laakiin albaabku wuxuu u muuqday in banaanka laga xiray intaas kadibna dib ayaa kacay wuxuuna bilaabay inuu ku faafo qolka ay ku jirtay kullu kullu isla markiina waxay aragtay Emma oo dariishada ka daawanayso waxayna isku dayday inay garaacdo laakiin dibka ayaa qariyay kullu iyada dhamaanteeda ugu dambeyntiina kullu waa ay dhimatay dib David asigu orday ayuu guriga imaaday asigu markaas ay la socdaan dibdamiyaal iyo shaqaalaha caafimaadka isla markaasna David waxa u sheegeen geeridii naxdinta lahayd ee kullu dhanka kalena Emma iyadana waxaa la geeyay guri uu sarkaal degan yahay ugu dambeyntiina David waxa u tagay gabadhiis Emma isla haweenkaasna David waxa u imaaday qolkii Emma kadibna wuxuu fariistay horteeda wuxuuna si kalgacayl ah u weydiiyay in ayadu wax ku soo sameysay Milo wuxuu sidoo kale u xaqiijinayay in uu sameyn doono wax kasta uu ku caawin karo Emma ugu dambeyn waxay qiratay in ay ayada ka tuurtay maskiinkii Milo cirifka buurta laakiin waxa si macquul ahayn u sheegtay in aysan hadda kadib waxas oo kale aysan sameyn doonin kadibna David ayaa aad u argagaxay kadibna wuxuu weydiiyay wax ku saabsan Mr. Lafia taasoona ahayd ilaaliyihii hore ee Emma ayadana waxa isla mar ahaantaas bidaha ka qaaday in ay ayada jaranjarta ka soo riday waxayna kadib u sheegaysaa
إن لافي أي أحد لف دون تأجشين كذبنا أي من سترتيب ترتيب أي أصي حناقي سي مركز كذا ودي كذبنا ديفيد وحويد يا دنا وح قصافن كله لكن أي ما أيوه حناقصن وقيلنا سوي حي ديفيد كده هسا كله وح يسكت ده إنا نقطع نيجا أي ده ده كذبنا ديفيد أي آت أول ولي وحنا لا يبين هاي إن جبدي سأي جثتي إن تانو دلة كذب محادع أي ما أبهر إن أقرد دون إيو إن أفشل دون أبو وحنا كأغانينا بارت التري الله دانا وعصب تاه سبسكرايب نوصار لايك نهنجا إلاوين موقال كان نوصي شير غراي سي ومركز أغارو داد بدن.